kasoo dhawaada warka duhurnimada sida media fulan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharo gambeelka furo daawo wararkii u dambeeyay waa duhurnimo isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog warmurtiyeed xoogan oo kasoo baxay madaxda maamul goboleedada dalka ee ku shirsanaa dhulsama reeb ayaa warmurtiyeed xasaasi ah laga soo saaray isla markaasina gabi ahaanba ay isu raaceen in doorasho dalka aysan ka dhici karin cod iyo qof ay xilligeediina laga dib dhici karin hase ahaatee shan qodob ayaa laga soo saaray madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya oo kala ah madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane maxamed cabdi waari madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen iyo madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed islaam axmed madoobe ayaa waxay shir madaxeedkii wadatashiga ah isugu yimaadeen magaalo madaxda galmudug ee dhuusamareeb shirka ayaa si rasmi ah ugu furmay 11 July socdayna ilaa 12 July soo gabagaboobay ugu horreyntii shirku wuxuu ugu mahadcelinayay dowladda iyo shacabka reer galmudug soo dhaweyntii iyo martigelintii shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya dhinacyada siyaasadda amniga dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada soomaaliya dood iyo wada xaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa kasoo baxay ilaa shan qodob kow in la xoojiyo iskaashiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha in labo in doorashada dowladda federaalka soomaaliya ee 2020-2021 ay ku dhacdo waqtigeedii loogu talagalay aysanna imaanin wax muddo kordhin xileeda islamarkaasina sidii loogu talagalay ee xilka markii uu ka dhaco doorasho rasmiya la qabtay islamarkaasina aysan marnaba aqbali doonin in doorasho dib loo dhigo ama waqti kale lagu darsado saddex sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka xalima yaray kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ahi oo waqtigeeda ku dhacda sidaa daraaddeed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay nooc ahaana ku dhici karta muddo xileedka harsan ayaa warbixinta lagu yiri afar shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowladda xubnaha ka ah in shir wada tashi ay isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021 shirka wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug islamarkaasina waqtiga dib laga soo sheegi doono shan shirku wuxuu ka mahadcelinayaa taageerada beesha caalamka ee ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta warmurtiyeedkii kasoo baxay madaxda ku shirsan dhuusamareeb dhinaca kale waxaa mar kale khilaaf soo kala dhexgalay wasiirka waxbarashada iyo maamulka puntland wasiir goodax barre mar kale shaaciyey in dowladda federaalka soomaaliya aysan shahaado siin doonin ardayda reer puntland wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya mudane cabdilaahi goodax barre oo wareysi siiyey v o eda ayaa mar kale ku dhawaaqay in dowladda dhexe aysan shahaado sii doonin ardayda imtixaanka ku gashay puntland goodax barre ayaa shaaciyey in ardayda aan gelin imtixaanka qaran ee ay qaadayso wasaaraddiisa aysan ku lahayn wax shahaado ahi sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay in puntland aysan u diyaarsanayn inay dalkeeda wax la qaybsato si lamid ahi dowlad goboleedyada kale ayuu yiri puntland uma diyaarsana in ardayda ka qaadaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka arrintaasi ulama jeedo in aan diidanahay u madax banaanida qaadista imtixaanka balse waa isku mid guud ahaan ardayda oo aan bixinta deeqaha ku qiimeynayno kala sarraynta sidee ayaan u qiimeynaa ayuu yidhi arday aan imtixaan ka qaadin ayuu yidhi wasiir goodax barre wasiirka waxbarashada master goodax barre oo sii hadlayay ayaa sheegay in waalidiinta iyo ardayda soomaaliyeed ee ay ku qanacsan yihiin go-aanka dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya balse ay keliya kasoo horjeedaan madaxda puntland isagoona shaaciyey inay ku doodayaan arrimo aan jirin waalidka iyo ardayda waxa aan hubaa in ay ku qanacsan yihiin go-aanka dowladda dhexe madaxda puntlandna waa muuqataa in aysan u diyaarsanayn wax ka qaybsiga walaalahooda soomaaliyeed waxa ay ku doodayaan in duruusta ay qaataan ay ka duwan yihiin ardayda kale ayuu mar kale yiri cabdulaahi goodax barre waa sanadkii labaad oo uu khilaaf dhinaca waxbarashada ah gaar ahaan qaadista imtixaanka uu soo kala dhex galo dowladda federaalka soomaaliya maamulka puntland oo haatan isku haya dhanka siyaasadda gaar ahaan doorashooyinka waxayna 2019 xiisadda dhinaca waxbarashada ku baxay ama xalliyay xildhibaano sanataro iyo wasiiro arrintaasi soo xalliyey.
xog xasaasi ah maxaa ka jira khilaafka khayre iyo farmaajo ee la hadal haya maalmahan u dambeeya. Hase ahaatee, dad madaxtooyada filla Soomaaliya ku sugan ayaa xaqiijiyey in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiro. Waayadii dambe waxaa jirtay warar la isla dhex marayay in xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweynaha dalka madaxweyne farmaajo isla markaasina soo xoogaystay kadib go'aankii golaha wasiirada Khamiistii isbuucii lasoo dhaafay gaareen oo ahaa in aan la aqbali karin muddo kororsi doorashadana ku dhacdo xilligeeda, ayay calaamad su'aal dad badan ay saareen xiriirka labada mas-uul isla markaasina aad loo falanqeeyay siyaasadda, maadaama ra-iisul wasaare Khayre oo si caro leh u yiri in marnaba aan la aqbali doonin in doorashada dib u dhacda. Hase ahaatee, filla Soomaaliya arrintaas ka gelgelatay. Hase yeeshee, madaxweyne farmaajo ayaa qoraal soo saaray isla habeenkii Jimcaha soo galaysay iyadoona uu soo dhaweeyey warkii ka soo baxay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaasna hogaamiye ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiin qaar ayaa waxa ay sheegeen hadalka madaxweyne farmaajo uu yahay boor isku qaris. Haddaba kulankani gaarka ahi oo shalay ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa mid warbaahinta laga qariyay oo xitaa tan dowladda codkeeda ku hadasha aysan soo qaadanin, balse wax badan ayuu iftiimiyey isla markaasina si qaldan ayaa loo soo dhigay barta Twitterka isla markaasina sidaasi lagu ogaaday khilaafka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ah dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka. Sawir iyo qoraal waxaa bartiisa Twitterka soo dhigay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Nuur, wuxuuna ku soo qoray u mataanoobay dib u dhiska iyo dib u habeyntii dowladnimada Soomaaliyeed, midnimo miro lagu abuuraa saaka mar aan aniga iyo walaalkay injineer Nuur aan soo booqanay ra-iisul wasaare xigeenka xafiiska dowladda federaalka Soomaaliya horaa loo soconayaa xilli maalmihii u dambeysay, dadka qaarkood sheegayaan in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Khayre. Hase ahaatee, qoraalkaas ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Sawirkani waxaa ku wada jira agaasimaha guud ee madaxtooyada filla Soomaaliya iyo xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka isla markaasina barta Twitterka lagu faafiyey. Hase ahaatee, wixii warar kusoo kordhay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labadani mas-uul dib ka daawo calansida media. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo dhaqaale cusub dalbatay isla markaasina wasiirka maaliyadda oo soo hadlay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay dhaqaale u gudbisa Bankiga Horumarinta Islaamka xilli ay shalay kulan wada yeesheen wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha bankigaasi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa shalay shir fogaan arag ahi video conference la yeeshay madaxweynaha Bankiga Horumarinta Islaamka Dr. Bandar, kaasi oo ka dalbaday lacag lagu kabo miisaaniyadda Soomaaliya. Bayle wasiirka maaliyadda ayaa Master Xajar ka dalbaday inuu dowladda Soomaaliya ka caawiyo bankiga sidii uu uga soo kaban lahaa saameyntii dhaqaale ee cudurka Sanmareyka ee caabuqa 19 uu geystay. Wasiirka iyo madaxweynaha bankiga ayaa ka wada hadlay qaabka dowladda loogu caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka iyo weliba saameynta dhaqaale ee caabuqa 19 sida uu sheegay wasiir Bayle. Waxa aan maanta si maqal arag ahay video conference uula yeeshay ama ula shiray madaxweynaha bankiga horumarinta islaamka Dr. Bandar Xajar, waxa aan ka wada hadalnay saameynta dhaqaale ee caabuqa 19 iyo qaabka bankiga uu noogu caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalal badan oo caalamka ahi uu saameyn baaxad leh ku yeeshay dhaqaalahooda cudurka safmareenka caabuqa 19 isla markaasina dhaqaalo badan burburiyey. Dhinaca kale, xildhibaan Dhuxulo, waan ku faraxsanahay galmudug inay noqoto gogoshii ummadda. Xildhibaan Mustaf Sheikh Cali Dhuxulo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaan ahaan galmudug, haatanna ka mid ah xildhibaanada joogtada magaalada jooga magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in galmudug ay tahay gogoshii ummadda Soomaaliyeed. Mustaf Dhuxul ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ay gaarto maqaam sare oo lagu soo hirto. Waxa uuna sheegay in 7 bil ka hor Dhuusamareeb aysan sidaan marti qaad u samayn karin. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ayuu yiri, gogosha taalla Dhuusamareeb oo aan ka mid kahay oo maamul goboleedyada lagu martigeliyey in galmudug ay noqoto gogoshii ummadda Soomaaliyeed waqti badan ayay qaadatay, ugu dambeyntii waa lagu guuleystay, ayuu yiri Mustafa Dhuxulow oo ah xildhibaanadii waqtiga u horay dhismaha galmudug. Sidoo kale, xildhibaan Dhuxulow ayaa ka mid ah xildhibaanadii maalmo ka hortagay magaalada Dhuusamareeb si xal nabadeed looga gaaro gogosha taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow ayaa ka mid ah xildhibaanadii waqtiga badan geliyey dhismaha galmudug xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaana lagu xusuustaa Mustafa Dhuxulow, Mahad Maxamed, Salaad Cabdiraxmaan Odwa iyo Cabdikariin Xuseen guuleed oo noqday madaxweynaha galmudug in magaalada Cadaado oo xilligaasi ay ku shaqaynaysay dowladda galmudug ee xilligaasi jirtay in ay bilooyin fadhiyeen si ay halkaasi uga soo saaraan maamul galmudug ee oo loo dhan yahay lagu midaysan yahay, walow markii dambe ay ku guuleysteen dadaalkoodii ahaa galmudug oo mid ahay